telefishanka caalamiga ee Kalsan TV ayaa wuxuu u kuurgalay xaaladda dhimasho iyo dhaawac dhacdadii ka dhacday magaalada Baligubade ee Soomaaliland. Hadaba warbixin arintaasi ku saabsan waxay noo soo diyaariyay wariyahayaga Maxamed Haykal. Abaarakowdeedii hornimo goorshada geeska Afrika dugsiga sare ee magaalada Baligubade ayaa waxa rasaas ku dhaawacmay 6 qof halka uu ku naf waayay Allah uu naxariistay marxuum xikam oo abdi oo isagu ay rasaas ka abaartay sanbabada goobta ay dadkan ku dhaawacmeen ayaa waxa ay ahayd goob lagu qaybinayay raashin muawina ah oo lagu talagalay dadka abaareysan ee abaaruhu saameeyeen. Hadaba telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu kuurgalay dhacdadaasi. Waxaanu saaka booqanay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa halkaas oo la keenay dadkii ku dhaawacmay dhacdadaasi foosha xun leh ee shalay ka dhacday magaalada Baligubad. Hadaba markii aanu la kulanay dadkii uu dhiibku ka soo gaaray dhacdadaasi ayaa waxa ay faahfaahin dheeraad ka bixiyeen sida ay meesha wax uga dhaceen, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim. Meesha wixii ka dhacay ilaah raxmaanka unbaa ka sheekeyn karaa. Anigoo Aadan Xasan Samatar waxaan sheegayaa wixii shalay ka dhacay gobolka magaalada xadumada Baligubadle. Meel raashin lagu qaadanaya bay ahayd, dadku habi buu ahaa, boob iyo qalalaasan mu lahayn. Si habi ahoo qurux badan baa la isaga taagnaa, dadna xabadu say ulcada ilaah qof ma ka sheekeyn karo, ciddina aadamo kale kama sheekeyn karto. Dhacdii xabad iyo daadashada ayuun baan kuwa helay. Askarta qoryaheed hoos bay u fogay, waxa kuri taaginiy wax isiiriyo wax rabashiya qaalaqaalaya dhagac tumunda kama dhicin. Xisaab xagga alla ka timid, xisaab bini aadam sameeyo lagu eedayn kara maaha cidnaba, shacab iyo dowlad midnaba. Gaaday aniga waxay gaadhay halkaas boodaday gaadhacday xabadi, dadna laftu way iladanta wax isu dilaac ka soo baxa mooyaane. Waxoogaa racadkii goosatay ragga kalena intaa ilaa gombinaba kuwa taala xabadaha ninkaa qurbaxay ku dhintay mooyaane. Anaa askari asduubta magacaasi ibraahim mukhtaar xasan cabdi. Meesha markaa shala toolo waxaa lagu bixinayay caawimo, caawimada markii lagu bixinayay kadinkaan taagnaa gudaha ah, dadna dadku si fiican mukoo qaadanayo, dhibaatina markii hore ma jirin. Dabeetana anoo dadka soo soo daaya dhowr 10 qof ayuun bay rasaastuna qabsatay. 10 qofta markaa 7 nagu dhacday rasaas, 3 qofma naga baxay, saas markaa rasaastu nagu dhacday. Dabeetana ninka soo ridayna xagga dabeetu naga joogay markaa markaanu gudahan ku jiray. Saas markaa dhibaatay. Magacaygu waa Xasan Maxamed. Maxamed Maxamed. Markaa abaydu markay aad dilaacatay waan taag taagnay. Maana ka soo bilaabateen maalinaan garina xabalta qarax isagoon ka warhelna. Dabeedna meelna kaga soo dhacday iyo wax ridaya midna maalinaan garina. Waan iska dudaadanay. Wixii qoryaha istiridda askar unbay ahayn wax kale ma ahayn. Adiga seeb ku gaadhay. Aniga dabeedna waxaan kuulay dhinaca xagga waxay iga timid jeeniga dambe midigta. Markaa dabeedna waan dhacay. Iyo dalishida maar. Mar aanu wax ka weydiinay inay goobta ka dhaceen wax boob ah ama qalalaasa ah ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan: ma jirto wax boob ah iyo wax qalalaasa midna kama jira. Dowladdu si fiican bay wax noo siinaysay, annaguna si fiican baan u taagnay. Markaa wax booba iyo wax isriixriixa midna ma jirin. Isku soo wada duubo xaaladda caafimaad ee dadkan ayaa ahayd mid soo raynaysa, iyagoo sheegay in si wanaagsan ay dowladdu ay uga falcelisay arintan. Waa Maxamed Cabdulaahi Daahid Maxamed Haykal, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.